hormaraya asla xaga ku weecso kuwa rabsa dhulkaago ay suwaayin barwaaqo waaxid kanuu ku siiyey ay suwaayin barwaaqo waaxid kanuu ku siiyey waxaan oga socdaa weedhanaan ku dhahayo bulshadaydii wacnayday oo marwaa wehelkiin doortay akhay beeriyo ehelkaygii wacnaayeen wax kastaanba wadaagnow balwarkayga dhegaysto balwarkayga dhegaysto oo marwaa qof wanaaga weligiiba jeclaay oo naxariistaa ku weynayaan la wiiqin hankiisa oo istaaga xildhibaanka yaakhayaan la hor istaagin ka weeciniina
kifuro mera badan wax qabad kisu wa ku tago umutayste kursiga ha ka weecnina xidiman halkaasu ka sii wadi oo marwaake markale nooga dhiga wakiil wax ogaal weeye weyno wax soo maamulo xidiman halkaasu ka sii wadi oo marwaake markale nooga dhiga wakiil kuhar maraya asla haga kuwe uso kuwa rabsa dulkago ay suwaayin barwaqa waxid kanu kusiye ay suwaayin barwaqa waxid kanu kusiye waxan oga socda weedana ku dhahayo bulshadeedii wacnayday oo marwa wehelkiin doorta ya xay annaga oo ku dadaalayna waxbarashadoodii waad aragteen
فريق حوثيغا أو أفرتن إنشان سنة 1977 إلى ما تبقوا كده فترة هذا الشيء شان سنة الله رب سنة أفر سنة كلية يقول قالت إلهي إيكر قارينا من يقول جدا الآن ما هين هرد الآن ما هين تايدا وعاكرون إذي كنت دالا إن أكباندا أكدركتان تدكين لليدة يلو ديتنا أكباندا كنت دالينا الشن Kura lugu sogala, kura kibanda lugu donta, kibanda hafara badan, iya kura hafara badan, afar datsana shakira ina ayaku kene, soba! Urgala anta iya diditla, didika hafara badan. Anu sogal ni kibani ya kuri farak ujian kau bini, rakyat rawain aku syakis tu. Ma asosin tak iya datang bebasin. Kurai ya kibanda hayas kali. Hayas kali. Kau syada mai diri. كلشنا سير رفتا كلشنا يعز عيشة هاي سيدا قايتا هاي ذاتك كم بينشي قوشة قد الله قبطي إيا بلشنا الربيتان كودا هاو قادانا بلشنا معايتري معايتري بلشنا بلشنا هذا الشيء وادو هذا الشيء وربت إلي هذا الشيء وحن ليلي هاي Rally mana ini kak ay? Rally so negamatino. Atana, akhbar kama message kau kutbanu malayna ya. Wahadu gana isan lihdan iya sadah kun o kura ayat diyar wajar salka. Allah gada ya kura apadan wakil kan nukuntuna. Allah ogaado kuraha in oo wakiil aanu ka nahay aanu sameyn doono go'aamadeedi anaga go'aanka iskale idinka iskale go'aanka yaadu haysan ahsanta aagaado ugu mahadsantiin oo ku faraxsanahay taayada sida darteed waxaad ogaataan inaanan raali ka ahay hoggaanka inaan idin sii wado Ada semua sentin. Malam ini dilban nasugai sen, abar badno tak naiden, abem badno kusog, ilah seperti dera dan sogel. Wahangku perasan ayat no seperti no sen, ilah hilangan naa tak naiden, ina ini kudera ya maha. Inta aan sheegayon tilmaamay wara hadii la dhaho iskoolada hadii la dhaho 7 secondary school soo daban dhisnay 6 sano la soo dhaafayna waxaa la dhisay 12 keliya 4 sanana waxaan ku dhisnay 7 balbaaca kala dheer isu dhowra oo idinka ka faa'iideysatiin عن قد ناي كوي كنتن عل وصدن يستدين اي قيبها اي كتير سيين اللي اي وعن قد ناي سيدين يتوان ورود اي عن قد ناي حدنا وحسو سعداء تطبيع لباتن ورود
waxaan idiin sheegayaa sensaskii dadaalkii iyo wixii aan galnay waad la socotaan. Tiradii aan keennay oo 300,000 ahayd, iyadoo horaan 230,000 ahayd, yaan keennay 300,000 tiradii dadka koonfurta wajeer. Dadaalka ayaa lahaa. Tiradaas maxaa macnaheeda ay tahay? Waa in la heli karo woodad kale iyo constituency-yaal kale oo la kala qaybin doono wajeer, saasi MP-yaal kale uga soo galaan. Dadaalka ayaa bilaabay. Dadaalka qabyada ayaa dhammaystiri. Taasaa la dooni in la ogaado. Taasaa la dooni. Yaa u taliyaa bulshadan? Omar baa u taliyaa, sooma? Ahaatee bulshadan yaa go'aankeeda iska leh? Bulshadaa iska leh? Go'aanka yaa iska leh? Bulshadaa iska leh? Adiga kibandhaha qabaa iska leh? Adiga foodka qabaa iska leh? Adiga go'aanka laha iska leh go'aankaas? Soo saas maa? Sidaa darteed waxaan idiin jeedinayaa inaan diyaar u ahay haddaad go'aansateen 5 sano kale hadduu alla idmo ilaahay nafta nagu wada simo. Soo saas maaha? Yaa raalliga?